wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiwahaab ugaas xuseen ugaas khaliif ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka hay-adda WFP ee soomaaliya ilkandar daalum iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wasaaradda ay la leedahay hay-adda WFP iyo sidoo kale sidii loo ballaarin karo wada shaqaynta labada dhinac kulanka ayaa lagu kala saxiixday heshiis wada shaqeyn oo ay ku bixiso $185 milyan WFP ayaa qaadanaysa doorka fulinta oo la xiriira gaarsiinta bulshada nugul ee ka faa'iideysta barnaamijka qaran ee lagu taageerayo dadka nugul kulanka ayaa ahaa midkii ugu horreeyey ee ay yeeshaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wakiilka WFP ee la soo magacaabay dabayaaqadii sanadkii hore 2020-ka waxaa markii uu soo idlaaday warbaahinta ugu waramay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka soomaaliya annaga waxaa naga go'an ka wasaarad ahaan maadaama wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay tahay arrimaha bulshadu ay tahay qayb ka mid a mas-uuliyadda naga saaran markaa shacabkii nugulkii in maanta wixii aan saxiixinay sida ay u baxayso iyo sidii loo fulinayo iyo gacanta maxaan ku dhahday xaqa kule inay ku dhacayso inaan hubinno waxaan uga digaynaa WFP dabcan waxay bixinaysaa qandaraasyo horena u bixisay dadka ayaga waxay noqon doonaan soomaaliya u badan haddii ay dhacdo marka in lagu xadgudbo lacagtaas adduunku noogu deeqay ood ogtihiin in canshuur dad shaqaynaya ay soo aruuriyeen waxay mudanayaan sharciga wax uu ka qabo dee bini aadamnimo iyo diiniina uma wanaagsana arrintaasi taas weeye WFP marka maxaa keenay inay lacagtan wakiil nooga noqoto ay gaarsiiso dowladda soomaaliyeed waxaa diyaar u noqonaya mar dhow insha allahu systemka ay kula soo wareegi lahayd heshiiskay ka mid tahay in maxaan ku idhahday aan la soo wareegno markaa la soo wareegnana waxay noqonaysaa inay gacanta dowladda ku soo dhacdo xogta iyo dhibaatada ay ummadda haystana ay noqoto dowladdu mid maxaan ku idhahday gaarsiinaysa marka maanta heshiiska saas uu ahaa guul baan rajaynayaa waxaan mar labaad ku baaqahayaa in dadka abaartu ay saamaysay hay-adaha caalamiga khaasatan WFP oo aan la saxiixanay maxaan ku idhahday dadkaas inay wax gaarsiiyaan inay hawshaasi sida ay tahayna u filiyaan waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya